بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن بعد السلام وبرنتي وحن أمهد إلينا يا إن الله سبحانه وتعالى إن ما تحكت وحن سيدوك أمهد إلينا يا إن بشير الصومالية ويوتيوب جانل كيكا إيا أولي بإن فيسبوك بيج كيكا إن كوحرن ما أنتو وحربا إن عن كهدو عذورة إيه سببان سمارت فونيسكا أما إن تلفون هذا قعنتا إن على مدى هلوم كرتو يوليبا إن سيدو فود أو لوو هرت أو لوو هرتي كرو إن عذرة إيه سوان إن تلف مدى كعنتا على سمارت فونس كا إن تبا ما أنت أيان كان دونا إن هدي وابنا أو جلاد يعني طبعا وحاس ودين إسا سيدو بموبايل كي إن عذر كسوي كا لكن حقيقة وحيت هاي إن موبايل كا وسوي كرو إن كبدن إن طبعا عذر ومد ولب إن قطرت يوليدها إن مرك عذرة أو سبب إن موبايل كا محاكمي ان عذرتها واحد كمد ديجيتال اي استرينين سواء كل واحد لو يقانا كمبيوتر فيشل ساندروم اي لو يقانا ان عذر كان وحو كدعا ان دها يو كدعا ان وحانا سواء افتين كا ايمانايو ان شاشه كا ايمانايو ان شاشه لها سيده ان موبايلدا ان كمبيوتر ده ان نوعيده كلا دوبل marka افتين كاس كا ايمانايو waxa loo yaqaana ان بلو لايت ايا لو يقانا يعني بلو لايت كو وحو كوون يحي ان انرجي فرابدا wuxuu damage ama dhibaato gaarsiinaya in qayb ka mid isha oo ratiinaha ayuu damage gaarsiinaya taasna waxa ka dhalanayso in uu aragadi uu yaraado ayaa ka dhalanayso en marka wax jira en cudurkan en calaamada lagu yaqaan ayaa jira en madax xanuun en ayaa lagu yaqaan sidoo kale waxa lagu yaqaan en isha oo cuncunta ama baanin inay ku gubanayso ama leysid en isha yaani en xanuun oo inay ku gubanayso ama leysid sidoo kale en waxa lagu yaqaan en isha oo qalash ama dry eye isha oo qalasha lagu yaqaan sidoo kale en qofka oo laba laba wax uu arkaa ama double vision iyo sidoo mararka qaarna waxa lagu arkaa in qofka ay soo jeedka ay soo socdo in si waadixa ama uu arki kartid xoogaa wax ciir ayaa kaga furan ama waxa dhihi karnaa in blur vision ayaa dhihi karnaa sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay ama digital eye strain wuxuu leeyahay qofka oo xanuunta in qoorta in qaybteeda dambe ama in sokka qofka oo xanuunta ama jagada ayaa xanuunayso sidoo kale en mobile-ka wuxuu sababaa en xanuun ama chronic pain ayuu sababaa marka en xanuunkaas waxa ka dareemaysaa en meelo badan oo jirka ka mid ah ayaa ka dareemaysaa en xanuunka uu sababo en mobile-ka en waxa ka mid en meelaha aad ka dareemaysid en qoorta en qoorta en qaybteeda en gadaal ama surka ayaa ka dareemaysaa marka waxa loo yaqaan en tick snake ayaa loo yaqaan marka xanuunkaas waxa uu sababaa en pressure-ka aad saartay ee diskiga iyo nerve-ka maxay en qofka markuu uu caadi uu san u taagan yahay en culayska madaxiisa waxa lagu qiyaasaa in 12 pound ayaa lagu qiyaasaa marka hadii madaxaaga hoos u soo dhigto en culayski nan waxa culayski uu ku sii badanayaa diskiga marka culayski uu ku sii badanayaa en man xamili karo en marka taas waxa ka dhalanayso xanuun far badan ayaa ka dhalanayso marka xanuunka waxa ka dareemaysaa in qoorta meesha hadda in sheega oo surka en qoorta qaybteeda gadaal sidoo kale waxa ka dareemaysaa in waxa ka dareemaysaa in garabka ama gacanta idin xanuunku waa ka dareemaysaa sidoo kale in xanuunka oo mobile-ka uu soo waxa laga dareemaa in jointiga ama jointiga uu leeyahay in sulka meelahan ayaa ka dareemaysaa en taas waxa u soo baxa adeegsiga faraha badan adeegsanayso qoritaanka en jointiga meelahan ayaa waxa ka dhalanayso inflammation ayaa ka dhalanayso taasna waxay keenaysaa xanuun far badan ayay keenaysaa marka waxaa loo yaqaan in tachycardic low ayaa loo yaqaan en xanuunkan sidoo kale xanuunku waxa ka dareemaysaa en elbow ama en meeshan bartan xusulaha oo loo yaqaan soomaali ahaan xusul lagu dhaho ayaa ka dareemaysaa taasna waxa u soo baxa en mobile-ka oo aad waqti badan ku hadashid meeshan waxa mara ee sidaa shashada ugu jeedaanba nerve lagu magacaabo ulnar nerve marka nerve-ahaan pressure haddaa saartid waxa imaanayo en xanuun ayaa ka dhalanayo sidoo kale en mobile-ka wuxuu sababaa en nemophonia ama no mobile phone yacni qofku maanta yacni stress fara badan mobile-kiisa oo ku heenaya maanta dhan mobeelku ka fikirayaa wuxuu ka baqanayaa in mobeelkii uu ka lumo haddii uu jaajar uu ku jiro xitaa inta uu jaajarka uu ku jiro wuxuu ku fikirayaa in bisa bisa jaahashay yacni yaa ku soo wacay maanta dhan yacni stress mobeelkiisu yacni uu in stress aan ku heenayo zaa'id ayuu ugu walwalayaa okay sidoo kale mobeelku wuxuu sababaa kansarka ayuu sababaa sida in kansarka ku dhaca in maskaxda oo loo yaqaano in glioma ii kan ku dhaca in dhegaha ku dhaco oo loo yaqaan acoustic neuroma oo loo yaqaan waxaa sababa kansaradaas ee mobeelkii ayaa sababa sidoo kale ee mobeelku wuxuu leeyahay hurdo la'aan
ama insomnia ama qofki aan seexanin inta lagu talagalay. Yaani waxaa lagaga baahanyahay in ama lagu talagalay in laga baahan inaad seexato sideed saac ama 8 hour, at least 8 saac inaad seexato. Marka hadaa heli weysid intii yacni oo lagu talagalay inaad seexato, waxaa khatar ugu jirtaa in cudurro fara badan sida ay hypertensionka, sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa depression, yani depression sidoo kale waxaa khatar ugu jirtaa ama psychiatric problems ama qofka inuu islaaxa leexita laga yaabo. Maxaa yeelay maskaxda bini'aadamka waxay u baahan tahay in nasiina fara badan ay u baahan tahay. Marka haddii ay heli weyso cudurada hadda idin soo sheegay iyo in ka badanba inay ku asiibaan laga yaabo, sidoo kale mobilku wuxuu damage u gaarsiinayaa reproductive systemka, ayuu damage u gaarsiinayaa. Marka quality ay leedahay semenka ama xadiga shahwada ay yareynayaa, taasna waxaa ka dhalanaysa infertility ama ragga inay dhali waayeen ayaa ka dhalanaysa. Yani taas waxaa u sabab ah ragga intooda badan mobilka waxay geliyaan jeebka hoose ee sirwaalka ayay geliyaan, taasna markuu soo dhacayo vibration ama gariir ayuu kusoo dhacayo. Marka gariirka ayaa inta badan waxaa sababa. Sidoo kale mobilka wuxuu badinayaa risk of infection, sidoo ku badinaya marka mobilka risk of infection. Yani mobilkaaga waa shay yar meel walba saaranaysaa, meel aan safe ahayn ayaa saaranaysaa, gacmo fara badan ayaa qabanayo. Marka taas way u fududahay ama way u nugulahay inaa yani isdhaafsataan jeermiska iyo waxaas inaa isdhaafsataan ama meelo aan safe ahayn waa saaraysaa. Okay, sidoo kale mobilka waa waxyaalaha ugu badan ee sababa shilka, sababu waa mobilka inta badan wuxuu sababa shilka. Sidoo kale mobilka waxaa jira wax kale uu sabo oo loo yaqaano phantom pocket vibration syndrome. Okay, muxuu yahay marka adigoo qofka yani qofka iska fadhiya ama socdo wuxuu u maleynaya mar waliba in mobilkiisii uu dhacayo ama gariir uu saaran yahay oo dhacayo. Markuu soo bixi oo fiiriyo, mobilki ma soo dhacayo, marka niyadiis ayaa siinayso kaasna mobilka ayaa sababa. Sidoo kale mobilka wuxuu sababa prosocial problem, yani inuu yareeyo prosocial behaviorka ayuu yareynaya. Tusaale, yani familyka ama asxaabta marka isla caweyneysa ama aad sheekaysanaysaan adiga si gooni ay u baxaysa maantoo dhan, yani mobilkaaga ayaa ku mashquulsan tahay, yani si gooni aad goosado kale ama si gooni mobilkaaga keliya ku mashquulsan tahay, yani by physically waa u joogtaa asxaabtaada ama familkaaga waa la joogtaa, laakiin concentration-kaaga meesha ma jiro, mobilkii ayuu jiraa. Sidoo kale mobilka wuxuu sababaa hearing loss ama qofka maqalkiisi inuu yaraado ama maqalka inuu weeyo ayuu sababa. Okay, maadaama oo mobilka uu sababo cudurada hadda idin soo sheega, okay, sidee baa ugu hortagi kartaa maadaama uu sababo mobilka cudurada hadda idin soo sheega? Yacni la'aana waqtigan la joogo ma jira ruux bin aadan yani oo mobilka iska gabi ahaantiisu iska dhaafi kara isticmaalkiisa. Maxaa yeelay noloshii oo idil ayaa ku xiran, mana iska dhaafi karto. Okay, ma haddaadan iska dhaafi karin sidee ugu hortagi kartaa marka cuduradan fara badan aan hadda idin soo sheegay? Kow, marka waa inaad raacdaa talooyinkan aan hadda ku siinayo. Taas waxay kaa saacideysaa in yani cuduradii farada badnaa in ay hoos u dhigaan. Okay, waxa ugu horeeya ee qodobadaas waa inaad iska yareysaa waqtiga fara badan oo mobilkaaga isticmaali jirtay. Schedule ama jadwal u samaysanaysaa waqti yar aan mobilkaaga isticmaalaysaa. Okay, mid kan waxaa laga yaabaa in mobilkiisa oo saacado fara badan isticmaalo asigoona yani exercise ama nasiina aan u sameynin. Yani waa inaad fiirisaa every 20 minute waa inaad break aad qaadataa, oo aad fiirisaa at least meel ku jirto 20 feet meel ku jiro inaad fiirisaa waay. Okay, sidoo kale waa inaad yani jimicsi aad sameysaa. Sidee marka u jimicsanaysaa? Sidaa shaashada ugu jeedaanba gacantaada midig ayaa waxaa ku qabanaysaa dhegtaaga bidix, saan marka u qabato yani ilaa iyo 5 jeer aad wax sameynaysaa dhinacaan usoo jilicinaysaa. 2, 3 marka ilaa iyo 5 jeer markaa saas sameyso, haddana gacantaada bidix aad dhegtaada midig ku qabanaysaa, sidoo kale 5 jeer oo kala sameynaysaa. Okay, waxaa kaloo sameynaysaa 5 jeer oo kala waxaa sameynaysaa adigoo hadba dhinac u jeesanayo. 2, 3 haddana dhinaca kale waxaa dhigaysaa marka 2, 3 markaa sameynaysa. Marka waxaa loo baahan yahay in qoortaada aysaan u sinaato ayaa loo baahan yahay. Okay, sidoo kale jimicsi kale waxaa sameynaysaa shukumaan ama sidaa shaashada ugu jeedaanba shukumaan ama mare inaad saan usoo duubto luqunta aad suranaysaa marka iyadana 5 jeer oo kala dhigaysaa 2, 3 sidaasoo kale ayaa sameynaysaa.
اوكي تاس وحي كان سايديسا ان حنون كفرا بدنا ان سركا اكو حنون هاي مارك ان ويراب اي كان سايديسا اوكي وانا جبي اهم بموبيل كذا فيبريشن كام جريد اكيد ديسا سو كلو وانا يعني اسكدنيسا يعني وقتك اتسحني اسم موبيل كذا فتو اسكدي ان ادليسو اوكي اسكدي ان يعني ان هذا كتلابن ان لامي اما ودي ادي موبيل كذا استعمالها اما موبيل كو هلاي اوكي سو كلو وانا I play mood asarta. I'm I play mood iska sarta. Waqtiga aad diyaaradda aad saarantahay ama diyaaradda dhexdeeda ku jirto ama gaari aad ka xeynaysi. Okay. Marka waxa saaraysa in I play mood asarisa. Okay. Iska ilaali yani in aad ku dhafarto mobile-kaaga. Yaani taas waxay keenaysaa cudurada haddii in soo sheegay ay ku soo weysa. Marka waqti u sameeyso mobile-kaaga waqti yar isticmaal. Okay. Adeegso iPhone. Yaani waqtiga gacmahaaga aan hol aad ku hayso. In mar waliba aad isticmaalayso mobile-kaaga. Qortaada in hoos u rido. Yaani inta hoos u rido leh in gacantaada in kor u soo qaad. Marka qorto waxa loo baahan yahay in yaani sign street line sign aad ku hayso. ama belka saan u isticmaashin yani ama meeshaan waxa xitaa saan ama indhahaaga hoos u soo fiirin kartaa inta madaxaaga aan hoos geeyin ee sidoo kale in waa inaan jimicsi u sameeyaa in suulka okay sidee jimicsi ugu sameeyaysaa yani suulka adigu effortiisa gees oo saan sameeynaayo ama mararka qaar sidoo kale waxa sameeyaysaa in gacantaada idin aad jimicsi u sameeyaan aan in saan dhahdo ku laba iyo sida screen-ka ugu jeedaan marka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa.